xilli bisha barakeysan ee ramadaan ay gabagabad tahay ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey ku dhowaad 200 oo qoys raashin ciidulfitri ah oo ay soo sadaqaysteen dhallinyarada qurba joogta bah faarax ee kasoo jeeda degmada beled xaawe ee gobolka gado waxayna gaarsiinta raashinkaasi dadkii loogu talagalay u wakiisheen dhallinyarada bah faarax ee ku sugan degmada beled xaawe ee kale ah mawliid maxamed yuusuf alamtara macalin cismaan macalin xasan gaabanow cabdirasaaq xuseen cali iyo weliba cali maxamed cabdiraxmaan waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha soo sadaqaystay jaaliyadda baha faarax sadaqadii ay la soo baxeen kulli waad arkaysaan ummaddiina hadda waad arkaysaan waa gaaraysaa insha allahu raxmaan ilaahay subxaanah wa tacaala ha kugu meel qabto waxaad la soo baxdeen ummaddii waan gaarsiino waad arkaysaan insha allahu raxmaan ilaahay subxaanah wa tacaala idinkana sadaqadaas allah idinku dhowro sadaqadana kulli maalku way barakaysaa ma nusqaabisa insha allahu tacaala arrintii aad noo soo wakiilateen oo ilahay dartii aad noogu soo wakiilateen ciidulfitrigii dadkii loogu soo wakiishay oo yani maadaama aan ahayn ilaahay dartii subxaana wa tacaala waa naga fushay si wanaag oo kalsooni ah ayaana ku dirnay insha allahu raxmaan dadka ka faa'iidaysteyna waa ilaa 200 qoys camal weeyaan dad masaakiin ah oo baahnaa oo tabar daran baa maanta meesha garasa kaga faa'iidaystay waadna arki doontaan insha allahu raxmaan ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu ilaahay adinkana idin aqbalo bedelkeeda oo ka khayr badan ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo kuwa walaalihiin kaalmeynayana ilaahay subxaana wa tacaala in ka dhigo ciidulfitrigan ay soo aruuriyeen jaaliyadda baha faarax ee kala joogta kanada maraykanka yurub australia africa waxay gaaraysay ilaa 92 loor oo briisk ah oo qutul daruuriga meesha u badan ah waxaana ka faa'iidaystay 184 qoys in ka badan waxaana 184 qoys oo kala jooga qaarkood jooga dad masaakiin ah oo u baahan oo dad jooga qaarkood embalad xaabo baadiyaheeda ilaa dool oo baadiyaheeda aan gaarsiinay sidii ugu fududaa aan u gaarsiin karnana aan u gaarsiinay sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradkii goobjooga u ahaa bixinta raashinkaasi ayagoona ka markhaati furay in sidii loogu talagalay raashinkaasi loo gaarsiiyey dadkii ugu mudnaa dadka dibida jooga waa mahadsantihiin soo dhiibteen ummadda waa la gaarsiiyey annagana odayaal dhex joogaanahay ogaada si fiicanna waa ku baxday allahna idin aqbalo walaalayaal waad ku mahadsan tihiin haddii aad tihiin jaaliyadda dibidda waxyaabihii aada soo dirteen waad soo gaareen ummadda masaakiinta oo aada usoo dirteen walaalihii way soo gaareen si wanaagsan bay usoo gaareen si wanaagsan baa dhallinyaradii aada ku soo dirteen si wanaagsan ayay u bixiyeen adinkana allah idiin aqbalo kuwa bixin haaya mar walba bixin haaya allah in ka dhigo si wanaagsan baad samayseen waddo wanaagsan oo horey la inkaga rabay baa oo loo baahnaay ayaad samayseen sidaas iyada ah haddee masaakiintii ducadooda allah idiin aqbalo haddee waxaad arra qurbaad joogtiin waxaa weeyaan cudurrada la sheegaya ilaahay geesa inka mariyo waa laydiin soo ducay maanta masaakiinta waa inku faraxday yowmal iidkan dadka iska tabaalaysan miyi ha jireene magaalaha joogeena meel alla meeshii ay joogaan wixii ayaga oo taam ahay qaateen ilaa dow ayagoo taam ahay qaateen alxamdulilah annagana waa ku faraxnay haddii aan nahay odayaasha beesha haddii aan nahay aad iyo aad baan ugu faraxnay in badan baan idin salaamayaa aniga oo ah magacayga aadan xareed xuseen waxaa halkan macnaha inkaga soo mahad celinaya waa anigoo aadan xareed xuseen waana ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol waxaa kaloo salaamaynaa jaariyadda soo dirsatay ee baafaara raashinkan meesha yaalla oy usoo dirsatay inay walaalahood ciidulfitriga isaga bixiyaan ayagana ciidulfitrigoodii ay soo dirseen ayagana ay siiyaan raashinkaas ayaga waana soo gaaray ilaaha ku mahadsan adinkana waa idinkugu ducaynaynaa ilaahay boqorka cudurka idinka saaro ilaahay cudurkiis ma soo gaarsiiyo jaariyad jirtana allah idinka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaa allah idinka dhigo cudurkana allah idinka dhigo ilaahay idinkiis annagana waana soo gaartay deeqdii soo dirteen ilaahay ha idin barakeeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey raashinkaasi lasoo gaarsiiyey dadkii iyagu maanta raashinkaasi qaatay ee danyarta ahaa meeshii laga soo bixi barakeyi buuxa laha geliyey jaariyaddii baha faarax oo soo dirtay
dal iyo dibid ba ka soo dartay nabadgelyo allah ka dhiga cudurka allah ka qaada fiyooba allah si waana soo gaartay 200 ruux aan loogu teela galay waana helaan waana qaateen waana qaadanaan waan qaadanay tafiridi waan qaadanay annakana waan qaadanay idinkana allah idin caafiyo hadii saas ogaan idinkana tiin la soo dhigta khayr allah ka dhiga tii siyaadana allah nooga dhiga inteeda midhaha ay tahay allah ka dhiga ha barakoobeen wuxuu allah barakee